كلنتي وناكسن داوود يا الكل سولو هذا برنامج ادي هذا حيس بضان اورين مجار رجيني ان المره ندي النقيب صدوها وذا يدين سومريو وحاس او شعب حيا دميرا سومريو اي دالك اي دبدي سوا كنول اي ريو ان كودا اي حمي كودا كرومين اي اسلام راحان تانا داد كودا اي دالك اي لنو ليهين با وفايدين اي دالك فيلان غارهان مغالده حلسينك اي مغالمده حلدالكاس waxaa ku sugan nin dhalinyaro ah oo dadaal fara badan muujiyay jaamacad galay dabadeedna go'aansaday in uu dadka ajnabiga iyo Soomaalidaba uu u soo bandhigo cuntada Soomaalida ee quruxda badan ee caafimaadka badan cuntadii aan naqaanay iyo digirtii iyo cambuladii aan naqaanay mid ka duwan baa caawa nala siinaya waxaan la jecelahay inaan wax ka ogaano sidoo wax u kariyo xamigiisa iyo meesha uu socdo kulligiin waxaan ku martiqaadayaa caawa inaad nala cambuulaysaan aniga iyo Abshir iyo tiimkiisaba si aan u ogaano sida cunto healthier ama caafimaad loo karsado isla mar ahaantaana dadka ajnabiga loo tuso dhaqanka quruxda badan ee Soomaaliyeed ee hufan ee shixnadaysan ee dunidu aysan in badan ka ogeyn haddaba caawa waxaa la Abshir uu noo karinayaa ama nagu martiqaaday cambuulo iyo cuntooyinka laga helo badda ee caafimaadka badan mid ka mid ah inta badan Soomaalidu markay cuntada cambuulada cunayso inta badan fiidkii waxay sameeyaan sonkor baa laga buuxiyaa sonkorta iyo saliid baa la isku qooshaa mararka qaarkood caara lagu daraa sonkortu caafimaadka u daran tahay saliidda badanna beeryaradaada ayay xaydha ku kordhinaysaa ama subaga ku kordhinaysaa taasna caafimaad darro fara badan baad ka qaadaysaa sidaa awgeed waxaa mar walba daruuri ah inaad cunto caafimaad leh oo isku dheelitiran cuntid waxaana la yiraahdaa you are what you eat adigu waxaad ka samaysan tahay jirkaagu waxa aad cuntid maskaxduna waxay ka samaysan tahay waxa ay akhrido haddaba sheef Abshir aan soo dhaweeyo Faarax aanna aragno siduu wax u karinayo iyo siduu u bedelayo maxaa la yiraahdaa cuntadii Soomaaliyeed ee aasaaska noo ahayd uu ugu bedelayo cuntadii ajnabiguna ay cunayeen ay iskula jaanqaadayaan ayagoo mar walbaba aasaasku yahay cunto Soomaali waa kan Abshir oo barnaamijkan igala qayb qaadanaya waxaan jecelahay inaad aad iyo aad u soo dhaweysaan fadlan YouTube channel-kiisa aad daawataan ku xirnaataan aan garab isa siino waa daruuri waana waxaan laga maarmi karin Sheef Abshir soo dhawow السلام عليكم عبد الحافظ هذه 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 جماعة سلطاي شرف بيناتنا عاب برنامج كاك على غيب غاتو إن أد بنو دوح جكال هذه بجاء واحد بدأ شيء إن كنا جرتين مداتر وبدل لهي لقن كسو مالي هذا آخرت كأجنبي قنقا عنو سيئين إن لطورو إعدادك لطوصو لقن كينو ناكسين أذيقو استعمالي عمتدي آساس كسو مالي دو هيد إيا قونتا ذي قلبات كاد كبرتي بل سودو وو عاو محاد قليسا وحان إسلاي هاي أذيقو كروس قلبو دين قليا لكي محاد إيسا عبد حامي دور توفنتا والالو نيو إن كلي نويل دالي راسو مالي هذبان هيد inta wadankayga ku soo koray yani markaa yaraan Ethiopia ku soo barbaaray Ethiopia waa wadan dariskeena in xawaan markan de dhalinyaro noqdeen waqtigii aan wax soo kordhin lahaana reer wadamada reer galbeedka ku soo koray markasta waxaan ahaa nin xoogaa de wadankiisa ku soo korino xoogaa Soomaalimada ku dheertay aad u xiiseynay hada hada markaa hawshan aan bartay sheefnimada fiilan ingiriiska labadaba aduun kisoo ingiriisku dhameeyay markaa waxaan dhacday markii aan dhameeyay laba mid bay gudboonaatay tii gudboonaatay waxa weeye inaan mid deesa dadka guud ay sameeyaan inaan baxo intaan makhaayadaha caadiga ah ka jira intaan tago niman turar haadsado asaasku galoon dee cuntada reer galbeedka iyo dhaqankooda tooda hormaray talabaad inaan gudboonaatay waxa weeye cuntada ee Soomaaliga dad badan baa jiraan iyaga oo horeeyo hawshan bartay tiraan lahayd laakiin markaan raadi markaan iskuulka dhiganay markaan la igala hadlo cuntaso yani iskuulka markaan la dhigo waxa nooga sheekeyn jiray cunto European talyaani kasa gabar talyaani nala leeyahay waxa jira cunto heebel waan garanayaa waan sameyn karaa in mid faransiis cunto heebel waan garanayaa in ingiriiska yani markasta waxay gali jiray jealousy dadkan aan cuntada la sameeyay iskuulka deetaxaanka la sameeyay waxoodi baan baranayo la sameeyay markasta waxa wax Soomaali ah dib bay ugu ahay markii aan dhameeyay waxaan go'aan ku gaaray in sida adduunka kaleba Japaniisku cuntooda iga horumariyay maanta sushi meel kasta uu yaalla hindidu saasi leeg marka inaan tayadii ano Soomaalinimadeed inay isticmaalaya cilmigii reer galbeedkana ku kabayo inaan soo saaro wax cusub
oo dadkeena ay ka faa'iideysan karaan inoo containerna ka tagin inoo containerna haysan laakiin wax casriyeysan hadda tusaale ahaan caawa waxaan wadaa waa dad badan oo igu caban doonaan oo waa waxaan wax ilaa dhaqankaygu bedelay ma bedelin dad badan igu soo dhaweyn doonaa weligii hore uma tijaabin caawa igu horeysa in badan anugu shaksiyan cambuulada waan cunaa ama digirta sababu qoyiga looga yaqaano laakiin saliid iyo sonkor baa looga cunaa so waxaan siri why not maxaa loo bedeli waaya socaa waxaan tijaabina waa seafood waa shrimps ama qawqabaaf soomaaliga lagu yidhaahdo waddankeena waa laga helaa waa khudaar waa basal waa yaanyadii waddankeenii yaryareed ama tamaandadii spinajkii koostadii iyo digir marka caawa isku darayaa waxaan ka dhigayaa wax seafood cambuulo cambuulo ama digir kadoorsooaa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 a
in hadda sahal kan ku aragtay waxay u jirtaa ambuladii ama digirteen sidii caaliga ahayd baan u keenay waxba kama bedelin in halkana wax yaalo waa shrimpki shrimpka markaa waan kululeeyay waxay u jirtaa spinachki oo aan diyaarinno hadda waa spinach spinachka waxa ku jira youtube kaygii soo gelinayna barnaamijka isagoo dhan oo la youtube ka laga heli doona laakiin halka waxa ku jira in abdahafido waa yaanyadeeni yar yareed chaalaha ahay shrimpski basal iyo spinach intaas isku kululeeyay ambulada inuu sidii caadiga ahayd loo kariyay aan waxba laga bedelay oo sideedi ah adaragtan ay waxa ku daray markii kariyay waxa ku dhex jarjaray yaanyadii sorry barbarooni barbarooni baa ku jira waxaas gaduudka ka muuqda barbarooni iyo waxa cagaarka marka waxaan sameeyay sideedii aan u kariyay barbarooniyaas ku daray hadda marka waxaan sameeyna shrimpskeeni shrimpskeeni baa kululeynayna oo aan isku darayna saxan baan ku riday marka halkaasaan ka hayno dhex gale qofka soomaaliga ah maqlo waxaa la isku daray cambuulo ama digir iyo barbarooni ka hor arrinta dadku way yaabayaan waxyaabaha qof walba wuu kula yaabaya hadda maalin baan aan kaa qoslaya ramadaantii muqdisho joogay lockdown baa nagu dhacay aniga iyo reerkii ilmaha iyo xaaska kaxeeyey marka afrikaan tagnay marka corona nagu dhacay waxaan raacnay diyaaradii ugu dambeysay soomaaliya ka degtay muqdisho marka waanu ka bixweynay marka ramadaantii muqdishoaanu joognay waanu ka bixweynay waxaa dhacday ramadaantii halkaas igu soo gashay argoostada taqaana argoostadii weynaa argoostadii weyn oo qolofteedii wadatan soo iibsanay gurigaan keenay laba saddex xabay ahayd waan karinay xaaska iyo walaalkeedoo deyska soomaalidii horaa baa noo soo galay dhalinyarada cuntaatay noo soo galay wuxuu yihi saa iga wuri bahalladan maxay ahayd waxaan ku yihi bahalladan waa baddaa laga soo saaray xiwaanuba bahalladan codeecaa uma sheegin waan kariyay qoloftii waan ka saaray waan habeeyey baastan ku habeeyey afartii waa cunay uu yeedha wuxuu ku yihi baastadan maxay ahayd wuri weligay baastada kale macno wuxuu yihi malaay wax malaay u dhadhan eeg baa ku jiray maxay ahayd waxaan ku yihi bahalkii ma xasataa waxay ku yihi bahalku macaan buu ah arrin labaadna taana waxaa ku xigtay dadkeennu soomaalideenu waxyaabaha badda shrimpska waxaa ma cunaa dadkeennii hore waxay aaminsan yihiin sababtuna waa run waxay aaminsan yihiin nadiif maa waxaanu qaybtay badda kaga nool yihiin maaha qaybtan kaluunkeenu ku nool yahay waa ku kala duwan yihiin laakiin waxaa dhacday iyadana xaaskayga hooyadeed ayaa shrimpskaas waxay tiraa ma cunayo dirxigan dirxiga badda way ma cunayo maalinti dambeyadana ramadaan bay ahayd ingiriiskan joogay southampton waxaan sameeyey shrimpskii waan qariyey waxaan geliyey batter intaa samaynta daqiiqi wax bur iyo xawaashi wax ku sameeyey waan qariyey waan shiilay waxaan geliyey stick bahalkii in qoriga dhaadheer baan geliyey ha waan shiilay way cuntay hadhow markay cuntay tir wax wel u macaanaa malayan u dhadhana kaa muxuu ahaa waxaan kuli dirxigaa dacwey bukisaa iyada saas ile waxay tiri u macaanaa laakiin mar dambe haysiini dadku khalad bay ka baasay hadda cabdixaafido waynu isku darnay cambuulada shrimp digirtii wixii oo dhan marka niyo hadda waa kaas saxankan hadda ku wada ridaynaa haddoo fadhiisan waan idin tusayaa siday u ekaatay iyo siday soo baxday allright miiskanun baan iska yara habeynayaa waa dhag weyaan ogaa hawaa iyagu waa iska badan yihiin haddaan nahay dadka kijada ku jira ama hawshi jikada ma dhamaataa la yidhi
حوش الشيكين بدا معته وحال قلبهم ضد معركتي ضد كقلا ضد شعر لأنه نيكا كوي دكتا نيكا شغهان وقلوي دكتا إن هدى عبد حافظه سيدة هالأركتين هدواتا هلك وحامل مجرتا وحاوي وعنبولي ديني سادريته وحامل مدو وعنبولي ديني مرتد مركع رضا أما الدقيرتا ثال استعماشي واتي أما تغير يربع مسوات مواوين واتيني واوينيت عصان كيدا من قدود كهي أقرب بس سيدي يقف كنت شعالي هاي مرا هل كان هاي كير الليل فيها ماي وارد عم بقوله قاطع وعم بقوله إني عادي جاي ودن كيني تم ودن كيا لايك يعني شو عليكين أقرب تا تنعجار كسر وكذا وين أماخ استعمال كرات تم واستعمال كرتا إن هذا مركز زاد أركتر ماشي واحد نوع مغلق وكاشريمسكي وكوتشيرا تمان ده دي إن سبينتشكي أما كوستا دي يديغيرتي وحيادن وحيادن ويسكوتشيران مركز هنو قفكو حصلين يا وغنى يا وحان كلوه كتوسي عبد الحافظ هذا إنه فليسانينا وحان كلوه رمانا كتوسي عنسان يدنا ما أنت السمي أو أه وحي رجال رالي عبد الحافظ عنتوين كان يبرمش هذا نوع على وحى أصابر لين عددك الصومار ذاه وحى يقول ليهين إن إبران دنيا أصابر لين أين مركع لقن كايهيستان وحيالها عجائب تاسيس الصومار ذا لقن كذا هي استوى حكم ذا قربان هذا نوع نجوجو عروت يركع الصومار ذا لاتي عنتو عن مايان بريسة ما باستوحي للسي هذا موس لو قدرنين marka waxaan la digirtay in la cuno waxaan rabnaa in la cuno soorteen in la cuno waxaan rabnaa dadku garowgeen inay bartaan mar ay qaanan hadaan u sheegi lahayn oo anagu dhaqankeena quruxda badan soo bandhigi lahayn ajnabiga oo dhan muslim iyo gaalaba cube ay noo soo gelin lahayn maxay ay cuntadeena waa cunto dabiici u baxda oo aan kiimikaal iyo waxba lagu darinin chef abshir aan dib ugu noqono oo soo fariistay hawlo fara badan aan noo sharxi doona solo إن عبد حافظ ولا لسات شيكتي إن قربها ليمي إن وحين النمي الدد وحين النمي البحي يعني البحني واحد كوا الدد هرمري قفل بابتيس إن وحاد عضي هاد إن دد كبدنا وي ويدي يعني وحيلان المهم أنتون كي إني وين نعيا أنتون كي دغنا كي وين نعيا ما حد صغيرنا حنقول هذا المها وحي وقرحية وهذا هذا بسؤال سان كل شيء بهاشم ديرتان تا أنيجا أنا وضن كان كمان عندنا لكن الماء يمر كل شهر الماء عندك نجرني وحب جرني مركنا عم بولعهم كل بيكون غنسة لكن مركو أركانه وحي هبيني أو سيارة وقرح بدل الصميني ويدت كيس يسود ويسني يعني إسنو يسود ويسني يعني عندك إن كأقصلية إن إنجليز كمرك الدجناوي شو اللي حتشرب بها مركينا نركتيب أنا إنجليز كدنين كعدويل كيسة بابكو جاية صح ما أطهر صح سألوا ناسنا بابكو أبيه لتجيا وهذا عظيم ويل كده وكي حي مخايد دنجي عيارن داولني واحد وستة مخايد سومالي دنجي إن حكون إنك بريسي اللي بنوكي حكون واحد بريسي اللي بالشهر يصير ويجي يرانو حيوا بوها عنتر عليها أو صار دقي قعدت ولا قالي وعرفنا قعدت كعنة ملك هذا حكونا بيسنا والكلش نكسو مالي منه قعدت إنه كعنة والله قعدت ولا قعدنا إلا هذا شهر بعده هذا دم مخايد دي أنا ولا يلا وتدوي كده وعلى الشهر يصير يا وعلى الشهر سومالي ويلا ويكن مالي يجي أبشر لك رقوة شاع ما هي هذا ما هو هنا ألو خوفي واحد صادن الشاع ولا لأك مركز واحد كوضع نغنك المهيني وحين النهاية هدينا نكسب اللي هدول ويل كاوري العويستي كوارك دي بريح لما هدول ويل كوارك بريس نصمين ماي مركز نكو تيني نعم كتقن أروح النعبة هاي أما أن أدو بيبسلا مركو قفك وحبو كتقن صومان لما دي ماشي كسارة نو قسم ما هذا بعض أدو البحر حوجا أدو البحر الصومال اللي مدبي كتير ما هذا الصومال هذا الصومال هذا عادي وكان وحياه أنا وتاجر أدوه برنامج هذا السانركي حتى كمل سود درتيد كلمة إنجليزية واحد استعمال الصومال صح ده هذا نمر كله جاي يقول لبيس كاي قاب كده لبيسته ده قاب كلاسيك كده كي يوروبي يقول لبيسته لكن يعني ما هذا ما هذا دين الصومالي كتير وحتى يدتك كلية يدتك آل وترغير الركيب بقول كيم بقول الصومالي كون البرنامج كون الداون كرا مركا إن أنا كنت تاني عصر يعني هذا تسأل ما حرمين أو كنت تسأل قال كم ما أنت نيجي درس ميني وتاكوز تاكوز وعند مكسيكان قرني صحوي وتاكوز وحكوا شر تشيكن يو أفوكادو يو حس مركا وحوي أنا كنت تاني كلنا والله إنا واحد
أنك قرشاي وحوي إن سادوك عبد الحافظ ولا الودن كيف شو بسوي برب المدرسة حقاً دبلوماسي بنوي ما هن إن دولة هن كليات حتى أنا كدلني هراهن ما أنت ودن كيدت كوب بدل بقول كيف زدت وضد أنا قلما ذا تقول دع بدل بنوي مركا نيول بود دلني هراء الصومالي مش رواه كاتشوا وحر رواه سمايو مسؤولية كسرن إن وحاس وقاض ودت كيس اللو ذاقو ووقف أيديه qorshaha aan YouTube kanu sameeyney wakaas basically ina wixii aanu garnay inaan dadkeega ku caawino inay helaan choice ama dog ama ay waxyaabo yaani ay haystaan wax ku filan yaani aanay saddex wax u haysan wax ku filan yaani inaan siino khiyaraat badan adiyad waqartay aan hadda cuntadan aad karisay abshiro aan aad buu yartahay waqtiga aad karisay aad buu yaraa wasil joognay een way fududahay wa caafimaad wa dhaqankeeni wa barji iyo bir yar isku daray wa wax si dabiici ah u ilaahay u abuuray een intay dadku cun lahayeen cuntooyinka aan caafimaad kalahayn oo qaaligana ah een waxa mooda een anagu dhaqankeeni haysano hadana lifestyle keen inuu noqon karo ama nolosheenu si u qaabaysan tahay dad cunto wanaagsan oo dhulka ka baxda cuna muhiimad intee leeg meelada arintaas in abd xafid muhiimad weyn baa leedahay adoo hadalay adamarka muqdisho tii ayaa waxaan galay supermarket wadanka ku yaalay ugu waaweyn waxa raaliyo in waxa dhacday waxaan tagay supermarket magaciisa ma sheegayo in supermarketada waaweyn ee wadanka ku jira in gabadha waxay iibsanaysay arintana ma aha inaan cunno weerarayo wax yaani waxaan arkay gabadha waxay iibsanaysay cunto Turkiya laga keenay cunto ilmo yar baa totally qorna af turkish waa hal xabo af english xataa kuma qornay maasaas waxa marka meeshan tayna meesha lacagta lagu bixinay wana iga wax kul walaal ma af turkish baad garanaysa ma yabay ma okay once comes so tanu idiyo hawaye anu marka muqdisho tagay ilmahayga maxan siin jiray insaad og tahay waxa ilaan deganay wax ku jira wadamada adduunka uu qabo xanuunada kale ma ka caafimaad qaba laakiin hargab waxa la nafti ino keenay immune system kooda aad tahay موصي مركان تقني واحد سين ترى عبد حافظ ولا لا إن عم بولدنا مسجدة إن جرو جو حاسل يسكوشي ده واحد نقول سب بارش وكل أد بلوشي ده هذا سب بارش كان المهو كرينش إني كاس نعمي كسي سين ترى وحوي كو عاف ما ذي ده جو نكسر كورنين ذي ده جو المها يهاد إيميون سيستم كفيلا سنة بعد شو نمر كان صار نقولني ملاين تان حسوس ده مر بحمس ولا مركو حوي إيميون سيستم كعنتوين كأنه كرب وقاضي إن عفمات قفكي complication اللي كان معه واحد صدق ويكعونه لأنه واحد نروح إلى هو تلاقيه على اللي هو وتشي تشيجي سي مسك هذا من يوم ما إنه what you read وأنت دي واحد ود كأني واحد بس بدني حنون ذي أنا جرني سا cancer أول رمين عليه واحد كأني واحد يبغى نسود شيء يدون حمانا هنا اللي هاي ده ود كأني جناسي اللي جحيل خدنا ما دام ود كأني ده أبو برسنا إني ما أنت تشرين هيات في دورك وأنت ده ايوه حكينا سانو قفل بابوح رباط قناعسانو سودكس واحد العقل كفايده صدقتك اروح اقولها لها انتوين كين نبها سيدا ديغرتها مع امبولدا مسجده تمنديق قروغا ادو بريسكا عنيا لكن فيديو اتتبعش مالين بوح ادو باصا عنيا مالين بوح ايدون حمانه هين وحن كلي قاليقه كو رقيسكا كعافمات بدن ودنكا بوح waxa kale oo jira in waxyaalaha dawladda laga soo dhoofiyo dabcan dadka ganacsatada ah mas'uuliyad weyn ba saaran inaysan umada u keeninin cunto dhacday iyo sun iyo cunto maxalli ah siyaabo kala duwan macbal loo sameeyay ay xalaal qutan waa mid laakiin hadii dadkii aysan aqoon u lahayn waxa ay cunayaan aqli ahaan ay amsi waxa dabada laga keenay wanaagsan yani waxyaalaha aad ka ii dhibay waxa kamida inaan arkay video error laga soo duubay dalkii meelo kamida oo dadku subaxii ay cunayaan conflicts ama waxyaalaha halkan meelo la quraado marka aroortii markuu qofkii toosay wuxuu ku bilaabay cuntada cunay lahaa sonkor buu ku bilaabay iyo milix haddana hadda qofkaas ku tiraahdo waa kara milix iyo sonkor cunintaada gacanta ku soo qaadi cuni maayo laakiin wuxuu haystaa waxaan dabada laga keenay inuu fiican yahay sidee dadkeena looga daaweyn karaa war waxaa dabada laga keenay ma fiicna waxa ka fiican waxa dhulkeena iyo ciideena ka baxa iyo badeer in abd xafid oo arintan dadkan u sheegaya
waxaan waxa jira saad sheegtay sida conflicts ku jiro waxyaabahan diyaarka ah in waa la market garaya dhibaatada jirta horta waxay waxa jiraa marketing hadda sonkorta dadku waxay aaminsan yihiin in subagga lagu naaxaano cuntada sameeya fat waxaan ku sameeyaa subag dadku waxay ku leeyihiin subagga lagu naaxa waa misconception aad u khaldan subagga laguma naaxay sonkorta lagu naaxa laakiin dadkii chocolate-ka sameynayay ayaa waxa market-ka geliyay waxaan aragtay conflicts-kan market-ka wax la geliyo in wayna adkaanaysaa inaan la dagaalano ilaa marketing adiga cuntooyinkeena waddankeena loo sameeyo dadkeena waxaan u sheegayaa cuntooyinka waqtiga dheer loogu talagalay inay yaallaan waa kuwa waxa leanna ilaahay ugumuu talagelin waxaanu inuu ilaa intaa yaalla soo dadkan waxbay ku mudeen waxbaa lagu sameeyey si uu intaa u yaalla waxaasuna wax kemikalo jirkaaga dhig u keenaya in anugu shaksiyan waxaan ku quraacdaa shaksiyan waxaan quraacdaa bed sausage bahalkan la yidhaahdo af soomaali waxaan waa bahal yaro digaag adwaa digaag la qaabeeyo la casriyo waxyaabaha yareefood ukun bed canjeero roodi waxyaabaha yareefood qasab maa inaad conflicts cuntid yani waddankeeni wax kastoo dibadda laga keenay dadka qiimo u leeyay waxyaabahan aada cabdixaafid uga xumaaday waxaa ka mid waddankeeni markaa tegay roodhida slice-ka ah roodhida slice-ka ah ee lagu samayn karo moofooyinkeena dibadda laga soo dejiyay yani imagine okay roodhi walaalo markab lasoo saaray intay soomaali usoo socotay waddan dibadda laga keenay basicaad loo keeno intay usoo socotay yani tayadeedu waa sidii marka walaalo wax arrintan loogaga bixi karaa waa laba in dadkiina wax la baro dhalinyaro badan oo soomaaliya jirto aniga lamidoo walaalaha ayaan aad u tiro badan oon garanayo inay dadkii cilmigii la wadaagaan number ko lambar laba in waddankii laga sameeyo hay-adda fayadhowrka cuntada food and safety agency laga sameeyo labadaasa looga badbaadi karaa waa gartay waxaan rabaa waqtigii baan eryanaya waxaan rabaa inaan soo koobno haddii ilaahay yidhaahdo intaana adiga ku siinin iyo waxaad jeceshiin mustaqbalka dhow inaad samaysaan iyo kanfogba iyo sida cad iyo caana ay u hana qaadayso iyo dadweynaha dalka aad joogtid ku nool say uga falceliyeenba intaana ku weydiinin daawadayaal haddii roodhida dibaddana looga keeno waxaad ogaataa waxaad curyaaminaysaa dadka beeraleyda ee wax soo saara haddii dadka roodhidaa sameeya aynaga galleyda naga gadanayaan oo daqiiqda naga iibsanayaan oo garowga naga iibsanayaan garowg waa mise another word ay naga iibsanayaan waa wax la gartay laakiin haddii beeraleydoodi intay wax ka soo gataan annaga ay wax naga iibinayaan beeraleydeenni ayaa dabarka ka jebinaysaa taasina waxay keenaysaa inaanan dhaqaale iyo isku filnaansho marna gaarin dabakhadda hoosena ee aada dhulka usii gasho dabakhadda dhexe ay jidka dhexda ka baxdo dabakhadda salana ay dhahdo maxaa kaa galay marka sidaa awgeed waa muhiim in aanu dadka aan wax ka iibsanayno shuruudo lagu xiro waana saa sheegtay haddii aanan lahayn hay-adda fayadhowrka cuntada waxa weeye waa jaantaa rogan wixii la doono ayaa dadkeena la siinayaa dabadeedna cuduradaas iyo dhibaatooyinkaasa soo baxaya dhaqaalo darana waa ku dheer tahay abshir waxaan jeclaa adigu ku soo koobo xaggee lagaala soo xiriiri karaa marka koowaad waa mid waogeena youtube channel leedihiin asxaabay waxaa inka codsanayaa markaad muuqaalkan idin soo gaaro youtube-ka abshir chef abshir inaad ku yaacdaan oo aad shidaan oo aad taageertaan oo aad dhiiro gelisaan si cuntooyinkeenu ay dunida u gaaraan search engine-ka youtube-kana cuntada soomaalida iyo chef abshir uu usoo kormaro haddii ilaha yidhaahdo maxaa yeelay markii gacmaha la isqabto oo la istaakulayo oo la isgarab istaago bay dunidu macno leedahay adna qanaacaad ka helaysaa saaxiib xaggee lagaala soo xiriiri karaa xaggee u soconaa ilaa iyo haatan maxaa qabatay mustaqbalka dhowna maxaa kuu qorshaysan gaajaan hayse cabdixaafid horta wala aad buu mahadsan tahay hal midna waan rabaa horta inaan ka hadla intaan waxaan inu gudbin wasaad sheegaysa in la istaageero waddankeeni waddankeeni in waxaa jirta walaalo in saad sheegtay wax kasta dibadda laga keena waxaa la curyaaminaya dadkii waddankeeni beeraleyda anu waxaan aaminsanahay haddaynaan garanayn ajnabi ha yimaadaan beero waynu leenahay keena intay qaadaan keena wax ku sameeyaan waa ogolahay wax kasta inaka ay noo sameeyaan halayna baro taas waa taas aad baan kugu taageersanahay arrinta labaad ni waxaa laygala soo xiriiri karaa insha allah whatsappkayga kuu soo qorayaa macluumaadkayga social mediana lagala soo xiriiri karaa emailka in waqti xaadirka walaalo cabdixaafidow in walaalo in waxaanu qabanay annaka qorshahayo horta waa inaan dadkeena soomaalida horumarina nabiguna caleyhi salaatu wasalaam suu sheegay xadiiska sadaqadu waxay ka bilaabantaa gurigaaga
توحنا مسنها أنا وحنون ولا هي ما هينا نينا كلب يوحي ستهاجيو ما هينا ما تدير هذا تشانس يوروباني بدو وان سكفر يسنا ما سكر راح يسنا ما حدا أنا ما توصل حنا قي أنا يجي بدا يقولي جوبنيسا وضنك أن دمشي لو تلاقي شوي فينا أنا قرشة وحنا وضنك يتجنو أرين تان يعني ميديا ذا أدولي وقع عاوي ما إن صوبن دينو أنتوي كيجا أدون كمالك استوي سومالي لو كتشوف تقرشة وين تان تجو inaan soo eegno si uu nool yihiin say wax cunaan inaan wax ka soo barno si adduunkan kala dadku u nool yihiin wax u sameystaan intan macluumaad ka qaadno inaan sameyno marjici ugu horeeyay ay Soomaali ah elo noqdo kayd in waxaanna inaan wax kasta horta ka bilowno wadankayga waxyaabaha Cabdixaafid aad igay aan waxyaabaha very simple ka rabeyna radio wax kamida wadankayna dartimada Soomaalidu aad bay muuska cuntaa meel kasta joogto muuska Soomaalidu aad markan Cabdixaafid oo raadiyay muuska ugu horeey Soomaaliya halku si uu ku yimid seel lagu bilaabo wallahi wax ma waayay hal xabba ka waayay wax ma waayay markan anigu raadiyay waxa noqotay inaan ogaaday in muuska ugu horeey ka yimaada adduunka Malaysia ee area dhulkaas waxa ka wada research waxaan halkay malihi markaa walaalo hadda waxaanu bilownaa mediahan waxaan ku bilaabaynaa inaan dadka wax la wadaagno inaan anaga lafteedu noqono wadankii baaritaan research badan ka soo sameyno waxa walaalo qorshahayaga hadaan ka hadlo hamigeeyga fudud waxa way walaalo inaan sameyno in meeshii ugu horeeyay ama culinary academy wadankeena kulli waqtigii dawladdii daanu ma noolay waa laga aqoon fiican yahay laakiin inta galaadkayga Soomaaliya may lahayn culinary academy oo meel cuntada lagu barto dadku cuntada laba fahamsan yihiin cuntada karinta kama hadlayno cid kasta dadka miyiga deganba bariis baasta sameeyaa laakiin waxa weeye arts baa laga hadlayaa culinary arts baa laga hadlayaa sorry culinary academy academies kana arts lagu barto anoo tarkaadeena makhaayadaha wadankeena makhaayadaha ugu badan wax ka shaqeeya waa jinebi boqolkiiba 90 xogaa meelaha sarsarada jinebi haysta mar qorshay walaal waa inaad sameeyno meeshii ugu horeey lagu barto xirfadaas si hadhow mustaqbalkeena aan u soo saarno Soomaalidii ugu horeysa ee xirfada sheefnimada haysta ee wadankii ku barta boqolkiiba boqolda Soomaaliyeena ay soo saaraan iyo walaal inaan sameeyno marjici ugu horeey loo noqdo Soomaaliya hadii maanta loo baahdo maanta hadda Cabdixaafid uu raadiyo recipe book ma jiraa Soomaaliya recipe book waxa aad u taas furto aad ka hel karto cuntooyin kala duwan maanta hadda rabtay inaad cunto gaar ah sameeyso cunto theory ka duwan ma jirto meel loo noqdo laga helo waana YouTube ka waxa jinnibi raadinta marka waxaan nayna ka sameyno in arinta kale in arin yar oo yaduna aad ajeeb u ah oo markasta yaani markasta ay qabsata in qofku luqadiisu qani ku yahay marka wax rabo inaan baaro markasta wax raadiya luqadiisu hooyo ku raadiya marka ku waan English noqdo in ama French kolba sidii ama Habashi inta waa meelahan soo joognay marka waxaan ka wadaa ani haddana waxa soo dhan wallahi markaan xanaaqo luqadada oo oran garnay markaan xanaaqo Soomaaliga ma isoo koodo ma haysto maanta ugu waan waayay chaani aan ku helo wax Soomaaliya ma rabo markeen inta ku dhacdo ilmahayga ee ilmahayga mana rabo yani walaalahayga Soomaaliyeed yani anigu ma waan awooday inaan Cabdixaafid walaalo makhaayada rabeentaan tago galo ka bar aan ka shaqeeyo anoo usaas horumar naftay u gaarsi laakiin waxa fiican saas sheegtay in la istaagayo inaan anna dadkayga u faa'iideeyo at the same time anna faa'iideysan karo shaqeeyli karo dadkana u faa'iideeyo ma aha inaan anagu u faa'iido ama iyagu u faa'iidaan dhexla isugu yimaado marka walaal hamigeyga fog waa kaas inaan insha Allah qorshaayo hatta wax fogma shanta sano soo socda waxaan rajaynaynaa shanta sano soo socda bilowna hawshaas oo shan sano haddaan dufcadu ugu horeysay soo saarin half numbers inshaallah yani dadku inaa fahmaan dadban baa soo doonan in kanu wali mu gaarin heerkaas kama wada inaan u sameeyno yani lafteedu wali heer macallinimo maalin gaar laakiin waxaan sameeyneynaa waxaan raadinaynaa dad Soomaaliyo gaari way jiraan dad ajnabiga ah soo ku dhiri gelinaynaa aan ku raadinaynaa aan aad isugu deynaa inaanu keenno ay iyagu soo saaraan kuwii ugu horeeyay iyagu wadada furaan wixii anaku taayna ku dareyno anana Soomaaliya markaa annagu tii Soomaalida ku dareyna inaan dad naga aqoon badan raadino keenno wadanka geyno annaguna aanu kala shaqeyno sidaas tahay aniga iyo dhalinyarada kaleba aanu uga faa'iido marka hamigeyga fog walaal waa kaas insha Allah aanu xarajeynaa inaan noosurta galo waagartay aan YouTube channel kaaga hoos ma soo dhigay laakiin adeer faa'iido laga maqlaa rabaa soo dhigo insha Allah walaal aad baan mahadsantahay YouTube channel kaaga maxaa leedahay YouTube channel kaygu waxa weeye cad yahay
sorry aniyaano waxaan soo dhigayaa aad baan kugu mahadcelinayaa adiga iyo tiimkaagaba hawsha aad wada badan hore u socda waa hubaa dadka soomaaliyeed inay ku diirsanayaan inay arkaan dhalinyaro soomaaliyeed oo dhaqankoodii iyo meeshay ka yimaadeen ayan marnaba maskaxdooda ka baxaynin waa wax lagu faano waa ku mahadcelinayaa dadweynaha soomaaliyeed daawanaya gaar ahaan ganacsatada dadka ajnabiga maarata shaqaalaynaya hadday xamar joogaan iyo hadday garow joogaan iyo hadday hargeysa joogaanba gaar ahaan dadka hudheelada iyo makhaayadaha laga cunteeya leh dadka ajnabiga shaqaalaysiinayo aaminsan in ajnabigu uu ka fiican yahay soomaaliga ogow shaqadaas waxaa lahaa wiil soomaaliyeed iyo gabar soomaaliyeed markaas shaqadii u diiday doontii tahriimka way sugaysaa hadhow inaad tiraadiyaan la tahriimi waa laga fiican yahay xaqooda si ajnabiguna ha ku shaqeeya dhibaato maa laakiin soomaaliga hormaray in cabdixaafido arintaas intaanan ka bixin hal arrin adaa ku watay arrintaas xasuustay waxaa dhacday muqdisho meridetole hotel ka shaqayn jiray laygu yihi in ma lagu keenayaa dad ajnabi kula shaqeeya yani waxaa laygu yihi maadaa aad u shaqaynayso soomaali shaqada qabtaa inay jirin ma lagu keenayaa dad ajnabi kula shaqaynaya ma yabaana wallahi maxaa dhacay waxaan haddaan helo qof soomaaliga oo mindi qaban kara oo soomaalina fahmaya intaas ayga badan maani wixii kale waanu isa daala dhacay waxaa laygu yihi in shaqadii ma garna waxa kuyi waxaa laga qaatay kaas garanaya ninkii mulkiila waxa kuyi su-aala kuweydiiyaha makhaayadaha kale ya kala shaqeeya ajnabi kuyi waxa kuyi makhaayad hebel tag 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 waxaasoo dhan soo ajnabi kama shaqeeya kuyi ha haddii baan kuyi haddaad aragto cuntadii dhalinyarada ila soo saaraan ay samayno hadday noqon weydo midaad ku qanacdo macal anigaa fasaxa shaqadii mushaarna ma rabo anaa isas waxaa dhahday cabdixaafidow ifaanayga maaha waxaa fiican qofku inuu run wax ka sheega tani dhiirigelin weye aan dad ganacsayaasha nagu sheegay cabdixaafid annakoo makhaayadii dhismaheedi wadno weli aan noo dhabaano menugii tijaabinayna waxaa dhahday cabdixaafido in maalinna loo imiyo nalagu yihi in iyadoo arbaco tahay jimcaha waxay idiin imaanaya todobo in v i p guests oy ku jiraan madaxda jabuuti wasiirka isgaarsiinta in safiirka jabuuti ee soomaaliya u fadhiya iyo guddoomiyaha daabshiile soomaaliya o dhan ee ku xiga kugu sarreeya cabdirashiid ninka ku xiga ogun madaxa noo imino la ilaalin leetay oo wadooyin dhan loo xiray khamiistii waa toddobadii way dhaaftay waa sideedii habeenimo khamiistii oo dukaanada muqdisho la xiraya cabdixaafid oo berina jimca tahay waxaana lagu yihi labadii qofso dambe isu bedeshay waxay la shaqaynayaan waa dhalinyaro soomaali ah oo xoogaa soo shaqeeya ilaahay naxariista qarax bay ku dhintay qaar ka mid a shooladu man haysana dee soddon nin oo madaxda soomaaligu waaweynana waa dareemi kartaa wallaahi cuntaan samaynay nimankii waxa dhacday inay makhaayadii u sameeyeen free marketing inay yidhaahdaan weligaa cunto sama macamaana talabaadna yidhaahdeen boqolkii boqol soomaali baa samaysay oo xataa dadkii odayaasha asmici waaya markii lagu yihi wiilka dhalinyarada soomaaligaa sameeyey marka waxaan ka wadaa fariinta sheegaysa ahayd qof soomaaliya anigu haddii la waayo hawshii wax qabtay in ajnabi loo yeedho diidi maayo laakiin waxaan diidayaa in iyadoo qof soomaaliya buuxiya uu jooga lahaa ajnabi hala siyo taasna aniguna aad baan uga soo horjeeda shaksiyan aniga maahan anigu alxamdulillah maanta waxaan ahay nin dee choice kala haysta jaanisa kala haysta laakiin dhalinyaro waxaa jirta waddankii joogan choice haysan ganacsayaashana waxaa kula talinaya sidaas sheegtay dhalinyarada jaaniska koowaad soomaalida la siiyo waa saas way saaxiib aad baa umaadsan tahay dhalinyarada jaaniska hala siiyo soomaalidu waa dad hawlkar ah hal abuur leh doonaya inay riyadooda ka mira dhaliyaan gaar ahaan dhalinyarada ganacsatadoy fursad siiya dhalinyarada soomaaliyeed rag iyo dumarba gaar ahaan kuwa qoysaska jilicsan ka yimid ee markaas aan fursadaha waaweyn inta badan aan helinin si la isku taageero oo dabaqadaa hoose kor loogu soo qaado abshir adigii iyo reerkaagaba aad baan kugu mahadcelinayay time kula shaqaynayay barnaamijyadan oo kale idiin soo bandhigi doonaa abshir youtubekiisa linkii aan kusoo qaban doonaa haddii ilaahay yidhaahdo waa wax lagu farxo business soomaaliyeed oo horumar sameeyey oo horey u socday fadlan markaad wax iibsanaysid adigoo dukaan soomaaliya oo kuu dhow wax ka iibsan kara kuwaas kale ha aadin mithaal ahaan chiniisku laba mile ingiriiska jooga laba mile saddex mile uu baabuur u wataa si uu cunto dalkiisa laga keeno u iibsado kaa soomaaliga adigu wax ka iibso sadaquu ka bixinaya asagaa ka noolaanaya daris baa bariis la cunaya dabadeedna waxa weeye insha allahu tacaala wanaagga ayaa fidaya abshir waa ku mahad celinaya intaanu dib kanoo kale ugu kulmi doono waxa weeye anigo cabdixafiida iyo abshir iyo tiimkiisa isku duuban iyo adiga daawadaha guuliyo gobolada idiin rajeynayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.